بسم الله الرحمن الرحيم دمان شعب هنا جمهورية الصومالي لاند وانا دين سلام اياه شالي تو لبدا قدومية يا أصحاب المعارض كي قرنك يا هذا الكي انتي يقول مهيم سنيد هل كنك تشيدي أنه وانو دادينا دور غضب أنو يسهر تاقينا وحا أنو بينينا إنا ورارك كسو بحيا حكومة جمهورية الصومالي لاند قضب كوغو هرية وحويا كوميشن كدورو شوين كي قرنك وحي حكومة كو أندعوتا كوميشن كخلاف بعد إحمري أما خلاف با كدح تشري وحان فيليا شعب وينا جمهورية الصومالي لان ماها عامو وادد وحكالا قرانيا او أقول لي لح بنود بايا هايين لح دي شنبا إسراعدي او سيد الشرعي قريو قدوميه هوران حلقة كقاطي قدوميه عصوبنا الدورتي مالكا خلاف متشرو ee waa nidaamka iyo maamulka caadiga ah ee gudoomiyeyaasha commissionada loo bedelo horena way u dhaci jirtay oo xukuumadihii hore may oran jirin muran baa dhex galay qodobka labaad marka arintaasii waxay ahayd arin la doonayo in lagu curyaamiyo ama lagu afduubo commissionka doorashooyinka qaranka madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi shan xubnood ah oo uu yiri khilaafka aan jirin iyay baaraysaa guddida anagu waxaan u aragnaa guddi qarqoosh afar xubnood oo kulmiye ah oo qaarkood aasaasayaashii iyo kuwii ugu kaambaynka badnaa xisbiga kulmiye yihiin iyuu guddidaas ka dhigay guddida sababa nasuulka loo sameeyay ee keliya waxa weeyaan in xuquuqda shacabweynaha la xayuubo la gaasiro oo la baabiyo lana afduubo commissionka doorashooyinka qaranka markaa guddidaasi waa guddi qarqoosh sidaannu u sheegnay waxaa ku xigay siigadan iyo qiiqa iyo boorka xukuumaddu ay isku qarinayso in ay samayso guddidii ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka guddidaasi guddi toddoba xubnood sharciyan ka kooban weeyaan afar xubnood buu golaha wakiiladu ansixiyey afartii xubnood iyuu madaxweynuhu yidhi iyaga oo aan weli guddi noqon oo xubno ah waan dhaarinayaa taasna shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland way arkaan xeer 14/2011 inuu yahay xeerkii ay maxkamaddu ku dhawaaqday inuu dhaqangal yahay way arkaan inuu xeerkaasi dhaqangal yahay ay maxkamaddu ku dhawaaqday hase yeeshee xukuumaddu weliba wasaaradda arrimaha guduhu baryahanba waxa ay sheegaysay oo ay ku tiraabaysay in xeerka dhaqangalkii xeer 14/2011 yahay taasna maxkamadda go'aan ka soo saartay oo inuu waxba kama jiraan yahay waa la og yahay marka waxaasoo dhan waxaa loo hamiyey digleeyahay in madaxweyne Muuse Biixi kursiga ku fadhiyo isaga oo aan tartan gelin waxa aanu maalin dhaweyd caddaynay muddada ay qaadanayso ururada furitaankooda iyo tartankoodu inay ka badan tahay 7 bilood iyo badh taasoo noqonaysa bisha koowaad ee bartamaheeda ku beegmanaysa haddii weliba wax weliba inoo dhan yihiin oo aan golaha wakiilada looga baahnayn inay wax ka bedel xeerka ku sameeyaan sida ku waajibka ah oo ay ka dhigaan doorasho toosa intaa markaas soo dhaafo waxa asxaabta mucaaradku la yeelatay wadahadal xukuumadda wadahadalkii wuxuu noqday ila meerayso iyo arin ay 18 May madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhaafayay uun markii uu madaxweynuhu noo bareereeyo uu yidhi guddidana waan faragelinayaa oo waan kala dirayaa xubnaha aan weli guddida noqonna waan dhaarinayaa
iyaanu annagu wada hadalladii joojinay waxaanu go'aansannay annagoo taageerayaasha iyada iyo dadka dimuqraadiyadda jecel in badan laba diblo bannaanbax uga haynay oo intaa lahayn weli wakhtigeedii maaha waxaanu go'aansannay inaanu go'aanka shacabweynaha la qaadanno aanu bannaanbaxa samayno bannaanbaxyo wasaaradda arrimaha gudaha aanu gaadhsiinay codsigii way naga aqbashay haddana wasiirkii intii aanu fariintii ku celinaynay labadii guddoomiye uu yidhi inaan la xaajoodaan doonaya iyuu laba goor hadlay hadalkaa waxaa ka dhadhamayay inaanu bannaanbaxyada ogolayn sidaa daraaddeed ayaan loogu tegin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa aad u dhibtay magaca aanu u bixinay bannaanbaxyada badbaadada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xukuumaddu tidhi maxaa laga badbaadinayaa qaranka waa maxay badbaadada loo baahan yahay marka madaxweynuhu dalka si xun u maamulo markay madaxweynaha shacabka iswaayaan uu xaqiiqada ka fogaado ama xaqiiqada dafiro markuu madaxweynuhu miceeshadii oo cirkaa maraysa intuu labada gole isu soo hortaago uu yidhaahdo sicir barar ma jiro uu ka hadlo shilinka Somaliland iyo dollarka inaanu aada dhaqdhaqaaq badan u samaynin marka xukuumadda iyo madaxweynuhu ay kala garan waayaan cilmiyan u kala garan waayaan sicir bararka waxa la yidhaahdiyo waxa sariif bararka la yidhaahdo ee bulshoweyntu markay cabato ay sicir bararka cabato ay la soo taagan yihiinuun shilinkii Soomaaliga iyo Somaliland iyo dollarkii halkii bay taagan yihiin oo may dhaqaaqin marka mas-uuliyiinta iyo murashixiinta asxaabta qaranka iyo wariyayaasha qaar inta xabsiga loo taxaabo uu madaxweynuhu yidhaahdo annagaa isku reera oo ay ii xidhan yihiin marka xorriyatal qowlka la ixtiraami waayo marka hay-adaha madaxa bannaan ee madaxa bannaan la farageliye la afduubo marka golaha dhaqanka iyo salaadiinta imaamadaha iyo koofiyadaha inta laga tuuro lagu tunto oo sidii la doonayo laga yeelo marka masiirka iyo mustaqbalka dhallinyarada dalkan iyo dadkaba laga dhigo cayaayir iyo shax faraha boorka lala gelayo markaasaa loo baahan yahay badbaado qaran markaasaa loo baahan yahay shacabweynuhu inay muujiyaan dareenkooda inay dowladdan iyo xukuumaddan iyo madaxweynahan dhagaa furaystay ay wax fahansiiyaan annagu bannaanbaxyadaas qoryo qaadan mayno hub qaadan mayno waxba qaadan mayne boodhadh iyo mikrofoono aanu fariinta iyo dareenka ku gudbinayno iyaanu qaadanaynaa waxaan maqlayay xukuumadda oo leh waa sharci darro bannaanbaxyadaas waa sharci darro xukuumadda oo le baanu maqlaynay shalaytay ahayd markii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu iyaga oo asxaabta mucaaradka ah oo aan taytalkaas sidan oo muuse biixi iyo maxamed kaahina ay xuquuqda distooriga ah ee bannaanbaxyada ku eedaamayeen shalay bay ahayd maantana annagu halkii ay shalaytu taagnaayeen ayaanu taaganahay wixii ay ku andacoonayeen ayaanu ku andacoonaynaa sidii ay yeelayeenna waanu yeelaynaa marka bannaanbaxu distoorkaa fasaxay waxay xukuumaddu tidhi xeer ayaa burinaya distoorka oo ka dambeeyey xeer sidaynu u ognahay distoorku waa halka ugu sarreysa weeyaane shuruucda iyo sharciga Soomaaliland distoorka xeer burin karaa ma jiro muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin bannaanbax salmiya oo nabdoon annagay dannoo tahay inay bannaanbaxyadaasi noqdaan nabad waxaan farayaa laamaha amniga
iyo booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamadayada oo aanu jecelahay oo aanu ixtiraam u hayno oo aanu cisi u hayno oo aanu yaqiinsanahay inay yihiin soo majeestayaasha nabadda aynu ku naaloonayno ilaahay ka sokow u sababa waxaan leeyahay dadkaasoo bannaanbaxaya ee shucuurtooda iyo dareenkooda muujinaya il raxmad iyo arxan le ku eega ula dhaqma si walaaltinimo iyo muwaadannimo ku jirto taageerayaashayada waxaan ku leeyahay oo bannaanbaxyadan halkudheg u noqonaysa isxilqaama khayrkana xasila xaqana nooleeya isxilqaama khayrkana xasila xaqana nooleeya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.